hargeysa oo caasimada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ah inoo ma baahna baadhi laakiin hargeysa waxay u baahan tahay biyo sadar dad hargeysa biyo ay heli jirtay rasmiga ah waxay haayeen 7000 oo mitir cubic waxa lagu daray oo lagu faanaya oo leeyahay waxa lagu daray oo mashruucan lagu guuleystay 8000 oo mitir cubic oo cusub sadar dad xariga waxa laga jaray 17000 oo mitir cubic oo la leeyahay waa caasimadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku filan 17000 oo mitir cubic oo dadka ku nool caasimadda Hargeysa ay yihiin 1 milyan iyo bad iyadoo 4 degmo ee hareeraha ka xiga oo ay ka mid yihiin degmada Cadaroosh iyo degmada Farweyne iyo degmada Diingoobale ay 4 gacmoodba ay ku maydhaan ama ay dhamaantood wada biyo haystaan xogayaha biyaha xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid Cabdisalaam Basbaas oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo maalinnimadii shalay toola xukuumadda Soomaaliland ay xariga ka jirtay waxaanu soo bandhigay daraasad uu isagu sameeyay oo ku aadan mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa geesta kalena waxa uu xogayuhu ka hadlay degmada Dacarta oo ka mid ah degmooyinka gobolka Maroodijeex oo uu sheegay in waqti xaadirkani ay wajahayso xaalad adag oo biyo la'aaneed isla markaasna waxa uu xusay xogayuhu in deegaanada kale ee ku hareereysan degmadaasi ay biyo helaan waxaan doonayaa anigoo magacaygu yahay xogaye Cabdisalaam Maxamed Muuse Basbaas xogaye khayraadka biyaha xisbiga Wacid waxaan doonayaa halkan inaan ka faahfaahiyo oo aan siiyo hal kelmad ah oo aan ka idhaahdo shalay toole iyo mashruucii xadhig laga jaray ee biyo ballaarinta caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee loogu magac daray in guud ahaan la dhameeyay mashruucaasi ama uu noqday waa maxay mid guuleystay daraasadan sameeyey oo aan sameeyo gacanta ku hayay muddo dheer mashruucaasi ma aha mid dhammaaday mana aha mid dhow kaliya laakiin ummadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo muqraati ka noqon doono ayaan doonayaa daraasadda inaan u soo bandhigo kaliya waxa dhammaaday waxa weeyaan waa isku xidhkii la isku xidhayay ceelasha geed deeble iyo kaydka biyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa weli laakiin sistamkii cusubaa lama isticmaalin manuu shaqaynin manuu noqon mid guuleysta tusaale waxaan u soo qaadanayaa oo aan doonayaa inaan dadka u sheego qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mashruucan biyo ballaarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa loogu talagalay in la dhigo beebabka cusub ee qaranka caasimadda 136 kilomitir guud ahaanteed hadda waxaa dhammaystiran oo shaqaynaya oo dhammaystiran 107 kilomitir oo keliyata 107 kilomitir la dhammaystiray iyo 136 kilomitir guud ahaan caasimadda loogu talagalay marka la kala jaro waxaa ka dhiman oo mashruucaasi weli aan la dhammaynin 6 kilomitir oo kamid oo caasimadda kamida iyo 9 kilomitir oo dambe oo xagga dambe lagaga soo daray saa daraaddeed weli waxaa qabiya 710 kilomitir 15 kilomitir oo ka mid ah caasimadda Hargeysa 15 kilomitir ee ka dhiman caasimadda marka laga yimaadana mashruucaasi wuxuu ku dhammaystirmayaa marka la eego 2 sanadood oo dambe shalay toole wixii lasoo bandhigay bandhiga ahaa ama mashruucii la yidhi xadhigga laga jaray waana lagu guuleystay haddii aan dib ugu soo noqdana wuxuu ahaa indha sancaad ummadda loo sameeyey ama ummadda caasimadda qaranka jamhuuriyadda loo sameeyey Hargeysa oo caasimadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ah inoo ma baahna baadhi laakiin Hargeysa waxay u baahan tahay biyo tusaale kooban baan idin siinayaa Hargeysa biyaha ay heli jirtay markii hore waxay ahaayeen 9000 oo mitir cubic ayay heli jirtay caasimaddu 9000 kilomitir cubic ee biyaha ay heli jirtay waxaa laga jarayaa 2000 oo mitir cubic oo las noqon jiray ama lumi jiray ama dhexda ku soo lumi jiray oo ay ama biyahaasi waxay noqon jiray biyo daata oo ay sababaan beebabkii hore ee Chinese-ka ahaa oo aan ahayn qaar tayadoodu ay fiican tahay ama gaboobay ama daxalaystay sadar dad Hargeysa biyaha ay heli jirtay rasmiga ahaa waxay ahaayeen 7000 oo mitir cubic waxa lagu daray oo lagu faanaya oo leeyahay waxa lagu daray oo mashruucan lagu guuleystay 8000 oo mitir cubic oo cusub sadar dad xariga waxa laga jaray 17000 oo mitir cubic oo la leeyahay waa caasimadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ku filan 17000 oo mitir cubic oo dadka ku nool caasimadda Hargeysa ay yihiin 1 milyan iyo bad sadaraadee 17000 mitir cubic ee aan dhammaystirnayn ee weli hadda lagu faanaya waxa leenahay Hargeysa kuma filan karto wax Hargeysa ku filanayana ma aha tusaale kooban baan idin siinayaa iyo waxaan idin sheegayaa Hargeysa biyaha ku filanayo iyo xadiga Hargeysa ay u baahan tahay iyo sida ugu baahan tahay waxaan doonayaa Hargeysa waxa ku nool 1 milyan iyo bad qof oo shicib ahba ku nool marka la eego weliba aynu yareyno qofka Hargeysa ku nool ee shicibka ama qof kasta oo magaalo ku nool inuu u baahan yahay inuu helo maalinkii 4 litir oo biyo qolka 4 litir oo biyo marka lagu dhufto 1 milyan
iyo bad caasimada ku nool Hargeysa waxay u baahanaysaa ugu yaraan 10,000 oo mitir kubik oo biya kolka shacabka reer Soomaaliland waxa leeyahay bal waxad kala goysaan baahida taala magaalada oo ah 10,000 oo mitir kubik oo biya inay u baahanahay iyo in lagu faanayo 30 sanadood hadda eeg 30 sanadood oo mashruucaas uu soo socday la leeyahay 17,000 oo mitir kubik baa la dhameystiray 17,000 oo mitir kubik la leeyahay lagu faanayo la leeyahay Hargeysa way ku filan yihiin aanay ku filayno baahida taala inta leegtahay sadaraadeed waxan leeyahay Hargeysa uma baahna baadi iyo inta sancaad loo sameeyo laakiin Hargeysa waxay u baahan tahay biyo ku filan hal qodob baan raacinayaa oo aan saxaafadda la doonayaa inaan u sheego degmada ka soo jeedo ee degmada Dacarta la yiraahdo degmada si waxay jirtaa hadda muddo 5 sanadood ay jirtaa ee 5 sanadood ay jirto meesha waxa ka jirta biyo la'aan ba'an iyadoo xataa heer ay gaadhey iyadoo 4 degmo ee hareeraha ka xiga oo ay ka mid yihiin degmada Cadaroosh iyo degmada Farweyne iyo degmada Diingoobale ay labada gacmoodba ay ku maydhaan ama ay dhamaantood wada biyo haystaan oo laba kamid ah degmo saddex kamid ah degmooyinka aan sheegay ay dhaamam leeyihiin degmo kamid oo degmada la yiraahdo Diingoobalena ay riig leedahay ay degmadii aan ka soo jeeday ayna weli hadda wax biyo ah ay leedahay haba yaraatay aan jirin wax daraasado laga sameeyayna haba yaraatay aan jirin iyadoo xataa iska daabiyay in la gaarsiiyo ay shaqaalihii dawladda ugu jiray laga soo dareerinayo laakiin muddo taariikhdu waa dhigan taariikhdu waa dhigan iyo dhiga tusaalaha la yiraahdo sadaradeed waxaan leenahay way dhamaaneysaa muddada yar kooban waan sugeynaa heer waxay gaadhay degmadaasi masaajidda qaar kamida wax lagaga weeseystay la waayay waa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi telefishinka CBA Hargeysa.